madaxweyne farmaajo oo ka hor limeeyey baarlamaanka xaaladda dalku galay oo weli murugooda iyo jebiga galaha oo mar qore isbedelay xildhibaano la aaminsan waayey markay madaxweyne farmaajo arkeen xusuusta xilliyadii quruxda badnaa iyo nabaddii muqdisho ay arga madaxweynaha ku soo xusuusteen waxaana loo dhaariyey mid ka mid ah xildhibaanada inuu noqdo waa galwaradii warbixin xasaasiya oo aanu ku eegi doonno xaaladda baarlamaanka oo mar qura isbedeshay iyo madaxweyne farmaajo oo ka hadlay weeraradii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo kooxda xasan gurguurta oo aan ilaa iyo hadda wax warar ka soo saarin kana tacsiyeyn ee sheergarey oo ku faafaya dunida meel walba ku tooran muuqaalka youtubekanaga warre t v na subscribe soo saara waa hageen ku bilaabo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hortagay golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maanta wuxuu u tegay halkaas in loo dhaariyo inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka wuxuu la ulmeeyey xaaladda adag ee ka jirta dalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey weeraradii al-shabaab ay ku qaadeen waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo in xaaladda dalka hadda ku jiro ay tahay mid halis ah oo loo baahan yahay in meel looga soo wadajeedo isagoo ku eedeeyey kooxda xasan sheekh maxamuud in iyagu gacan siinayaan kooxaha argagixisada si ay dalka uga geystaan falal bahalnimo ah oo shacabka soomaaliyeed lagu xasuuqayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa markii uu golaha soo galay hal mar xildhibaanadu fadhiga ka wada istaageen iyaga oo ku soo dhaweeyey dareen murugo leh islamarkaana u muujiyey in loo baahday madaxweyne farmaajo oo maalintii uu ka tegay talada dalka xaaladdu ay isbedeshay shacabka soomaaliyeedna ay galeen maalmo mugdi iyo murugo ah oo laga dareemayo guud ahaan qaranka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xildhibaanada golaha shacabka hortooda loogu dhaariyey xubin baarlamaan oo ah in lagu maamuuso kadib hogaamintiisii dalka ee aada ka u wanaagsanayd khudad uu ka jeediyey madasha ayuu kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira arrimaha abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha amni ee dalka ka jira isagoo sheegay in arrimaha muuqda hadda ay yihiin kuwa indhaha laga qarsan karin oo dadka soomaaliyeed ay tahay inay meel uga soo wada jeestaan madaxweyne farmaajo ayaa sheegay inuu noqon doono mas-uul ka shaqeeya sidii ummadda soomaaliyeed xaaladahooda kala duwan ay ku jiraan wax looga qaban lahaa isla markaana shacabka soomaaliyeed iyo ilaahay uga beri inuu siiyo maalmo wanaagsan oo qurux badan oo ay ku ilaawaan maalmihii dhibka khatarta iyo khalkhalka badnaa ee soo maray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan ayuu ku eedeeyey in arrimaha dalka ka taagan uu indhaha ka qarsanayo wuxuuna madaxweyne farmaajo tacsi tiranyara u diray bulshada markii uu baarlamaanka tegay xildhibaanadii golaha ayaa mar qura fadhiga ka wada istaagay iyaga oo sheegay in madaxweyne farmaajo laga dareemay in markaasi uu ka maqan yahay xaaladaha dalka ka jirana aysan soo marin gudaha soomaaliya intii uu talada dalka hay muqdisho waxaa ka dhacay weeraro isdaba jooga oo ururka al-shabaab ay ka geysteen gelinkii dambe ee maalintii jimcaha oo soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe ee habeennimadii xalay ilaa iyo saakan rasaas laga maqlay gudaha hoteelka ay ka dhacaysay xabadda oo ku yaalay magaalada muqdisho warar kala duwan ahlin ayaa sheegaya in xubnihii ka tirsan al-shabaab ee weerar ku soo qaaday hotel xayaad aan ilaa iyo hadda la khaarijin oo qaarkood ayba ka baxsadeen gudaha hoteelka al-shabaab oo war ka soo saaray xaaladda hoteelka iyo weerarada ayaa sheegay inay ugu talagaleen inay kaga hortagaan dagaal uu ku iclaamay madaxweyne xasan sheekh maxamuud islamarkaana haddii ayyihiin al-shabaab ay diyaar u yihiin inay dagaalka ku sii laba jibaaraan dowladda soomaaliya sidoo hadalka u dhigay xubin sare oo ka tirsan kooxda argagixisada anugu waxaan rabaa inaan taabto booliiska soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta haddaad maqashaan dowlad wanaag waxa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana hadday dawladdu xun tahay macnaheeda booliiskaana shaqaynin hadday dawladdu wanaagsan tahayna amaad maqashaan dawlad wanaagna waxa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya digtoonu anoxsan yasa haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga ilaalinta amniga
iyo law and order-ka inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad u adeegtaan maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaarkaaga waa taxpayer ismu canshuurtaada canshuurta iyagaa bixiya mushaarka aad ka qaadato booliisku waxay joogaan meel walba ay joogaan qaybaha canshuuraha ay joogaan jidadkay taagan yihiin taraafika weeye meel walbay joogaan meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan macnaheedu waxa weeye oo qofka musuqmaasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay-adaha shaqada ku leh shaqadaas macnaheedu waxa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey waa institution-kii waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay waxbay kuu sheegaysaa marka macnay leedahay macnaheed leedahay waxa weeye waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda الرحيم قدومي ومحسنتين ومحسنتهاي هذه حلمانا شرفت له وحكو فرح صنعي أن كم هذا علنا يا حلمانا شرفت له إن أتكو صوب بيرتين